galab wanaagsan mudanyaal iyo margooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aad la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'aneed ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aad u daran. Ku dhowaad 500,000 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa ku sii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tagay ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah, waxaana ka codsannay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.